kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii falanqaynta dhegaystayaal barnaamijkeennan toddobaadka iyo falanqaynta oo aanu kaga hadalno mowduucyo xiiso leh oo aanu bidayno in dadweynaha ay kaalin weyn ay ka qaadanayaan sidii ay u fahmi lahaayeen toddobaadkan falanqeeyaheennu waa cabdiraxmaan cadami oo khibrad weyn u leh isla markaana falanqeeya arrimaha somalilan iyo geeska afrika ugu horrey waxaanu weydiin doonaa baldoodii baarlamaanka ingiriiska uu qabtay ee ahayd ololeynta somalilan iyo mooshinka ay soo dhigeen sidii somalilan loo aqoonsan lahaa inuu ugu horreyn bal warbixin kooban uu naga siiyo bismillah way jirtay doodaasi shicibka reer somalilanna badankoodu way danaynayeen waanay dhegaysteen inta badan amba way daawadeen hase haatee waxaynu doonaa si aad u sheegtay inaynu bal waxaynu ka fahamnay aynu u gudbino shicibka si ay si waafiya arrinka ay muxuu ahaa ugu fahmaan mooshinkan waxaa soo diyaariyey xubno ka mida baarlamaanka ingiriiska ninka la yidhaa ser gifan williamson wuxuu lahaa hogaamintuu lahaa laakiin mooshinka waxaa soo diyaariyey rag badan oo ka mida baarlamaanka mooshinkaas qaybtiisii hore waa la dhegaystay amba waa la akhriyey baarlamaankuna wuu ka dooday qaybta dambena waxaa loo ballansan yahay aakhirka bisha noofembar isla sanadkan doodaasi waxaa jira guddiba guddiyay leeyihiin baarlamaanadu marka baarlamaanka ingiriiska guddiga arrimaha dibadda way isla qaateen waanay baaseen mooshinkaasi inuu ka dhaqan galo oo lagaga doodo baarlamaanka si kale haddaynu u dhigno guddigaasi wuxuu soo jeediyey uu isla garto uu baaso sharci buu ka noqonayaa baarlamaan weynaha ingiriiska qaybta dambe noofembar wixii ka dambeeya aqoonsiga somalilan iyo qadiyada la keenay baarlamaanka ingiriiska waxay u taallaa xukuumadda mana aha arrin sahlan baarlamaanka ingiriisku wuxuu baasay amba isku raacay prime ministerka iyo xukuumaddiisu uma qaadan karaan wax yar amba wax sahlan waa inay tixgeliyaan hase haatee waxay doonaysaa in la bushkareeyo maxaad uga jeedaa markaa dowladday ayay u taallaa waxaan uka jeedaa boqortooyada ingiriiska waa baarlamaani awoodda waxa leh baarlamaanka xukuumaddu waxay ku shaqaysaa kolba talooyinka iyo mooshinada ay baasaan golaha wakiiladu weliba waxaan kuugu darayaa ragga hogaaminaya mowshinkan waxay ka tirsan yihiin xusbi xaakimka xusbiga la yidhaha conservativeka ayay ka tirsan yihiin weliba oy kihiin weliba madax sarsare masalan ser gifan williamson ninka hogaaminaya mowshinka laba goorba wasiir ka soo noqday xusbiga conservativeka marka waa ragga maaragtay seniorka ah ee rukunada u ah xusbiga ee taageera prime ministerka marka maadaama dowladdu ay ku dhisan tahay baarlamentarian baarlamaanku wuxuu soo jeediyey xukuumaddu si sahlan u qaadan mayso laakiin waxay doonaysaa iyadoo caynkaas haddana in la riixo oo lobbing la sameeyo laga daba tago ayay u baahan tahay mid kalena waan sheegayaa waan u sheegaya dadka inaanay arrintu fududayn 40 jaraa'idadood oo ka soo baxa ingiriiska oo la yaqaano caalamka oo dhan laga yaqaano lagana akhristo ayaa wax ka qoray mooshinka iyo qadiyada somalilan maaha wax fudud jaraa'idka ingiriiska oo dhammi tu yar iyo tu weyn kuwa loocalka iyo kuwa caalamiga ah intuba mooshinka waxbay ka qoreen muxaarif iyo muxaafid waayo ragga soo jeediyeyba labada xusbiba way ka tirsan yihiin waa hagaag haddii aynu markaa eegno in oylintaasi ka gudubno saameynta ay yeelan kartaa xilligan oo aynu u baahannahay matalan meelo badan oo dunidana laynaga riixayo maraykanku ka mid tahay dalkeenna safiiro badan ay joogaan kaalintee ayay ka qaadan kartaa baad isleedahay aqoonsiga maanta xilligan horta saameyn badan bay yeelanaysaa waana guul weyn oo aad u ballaaran anugu si aan aaminsanahay baarlamaankan ka doodaya qadiyadda somalilan horta waayo marka horeysa waa baarlamaan ay leeyihiin dowladaha ugu waaweyn caalamka dowladaha ugu saameynta badan iyo quwadaha adduunka security councilka ka mid ah saameynteedu aad bay u ballaaran tahay baarlamaanka ingiriisku iyo dowladdiisu markaa dowlad awooddaale qadiyada somalilan marka baarlamaankeeda soo dhigto ee xukuumaddii loo gudbiyo waa guul aad u ballaaran oo aad u weyn oo aynaan hore fursadda u helin taas waa mid saameynta kale yeelan karta waxa weeye dowlado badan oo maanta aan yacnii ka baqaya amba aan ku dhiirinay inay somalilan aqoonsadaan amba sidaa baarlamaanka oo kale baarlamaanadoodu ka doodaan laakiin jecel inay qadiyada somalilan eegaan ayaa ku dhiiranaya oo iyaguna saas oo kale yeeli kara
saameynta kale yeelan kartaa wax weeye sixgelin ay timaado oo dawladaha xataa aan aqoonsiga la diyaarka ahayn macaamilooda kale ee amba waxtarka ah amba horumarka ah amba nabadgelyada ah inay qayb ka qaataan xataa hadaanay ku degdegin aqoonsiga la yimaadaan taasina saameyn kale ayay noqon kartaa runtii in uga hagaag haddii eegto matala ninkan inna ka maanta in loo doodayaa waxa uu yimi waddanka 19kii madaxweynaha waxa la yiri si personal ayuu la kulmay oo labadoodu qurux ayaa matala markuu ahaa xogayaha arrimaha difaaca ayuu la kulmay ereyadiisii ugu miisaanka weynaa ee uu halkaasi ka jeediyey Williams maxaa ka mid ahaa horta saameyntan ku noqonaya qodobka iloobay saameynta kalena waxa weeye moralka shicibka reer Soomaaliland حكومة يشعب مورال هان كربا يقاضيسا قضية داسة أنو كشيكين أنو بارلمان كدودا بارلمان كالدحقي ووحي دريميان شعب كرفير سومايلان إناني قوضونا هين عالم كأي كتر سيين قضية دودانا لدقي سنكرو وقضب كروي سنة سامين تكميدا هدا نصور نقضوين سير جيفا ويليامس وذكا ويمي كيولي ويسيرو يمي madaxweynaha ana way sarkeen aqalada baarlamaanka qaar bay iska arkeen labada aqal wasiiray sarkeen marka markuu wadanka arkay madaxdiisa arkay darsay nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo sida dadku u dadaalay tii aan la aqoonsanayn oo aad aan gacan badan ka helin beesha caalamka dareenkiisi wuu isbedelay waxaanu ballan ku qaaday qadiyada Soomaaliland halku gaarsiin karo dawladda Ingiriiska iyo caalamka inu gaarsiin waxa hagaag ereyo badal ayaa ku jiray oo uu matalan uu persuasion ku sameeyay ama ku beer la xawsalay baarlamaanka 19 daqiiqo debate ka ahaa waxa kamid ahaa inuu leeyahay 7 intaas oo milyan ee matalan population ka Soomaaliland ayaa maanta arintaas ay wax u taraysa in wax tarkii Ingiriiska iyo dhaqaale ahaan hadeenu eegno iyada oo maanta strategic ku taala iyo Ingiriiska oo isaguna intaas oo milyan gashaday maanta ee mashruucyada kamida ee barbara kor dhorkiyo arrimaha qulleeda sideed u arkay in runtii 10 daqiiqo hadlayay xildhibaanku wuxuu sharaxay publicationka Soomaaliland wuxuu sharaxay mashruucyada horumarka ee ay qabsatay wuxuu sheegay deeqaha ingiriisku siiyo Soomaaliland wuxuu sheegay goolisku taagoodu inuu yahay mid sharci ah oo aan ahayn mid jujuba oo sharci ka baxsan caalamiga ah wuxuu baarlamaanka iyo xubnaha kale ka dhaadhicinayay ay Soomaaliland ku taalo dhul strategy ah inay tahay maxmiyad Ingiriisku isticmaalsan jiray wuxuu sheegay inay caalamka reer galbeedka qayb ka tahay Soomaaliland oo aanay sinaba in loo cidleeyo amba looga tago aanay ahayn wuxuu sheegay qaybti ku kordhiyeen boqolka milyan ee dollara dekedda berbera wuxuu sheegay wadooyinka qaybti ka qaateen tusaale ahaan waxaan leeyahay bypasska berbera corridor ee halaya ilaa ka wuxuu ahaay control kale isku xira mashruuc aan kaasoo ingiriisku hore ugu fidiyeyna uu sheegay mucaawinooyin kala jira iyaguna oo dabadgelyada iyo maxkamadaha iyo maaliyadda iyo lagu support gareeyo runtii uu sheegay marka doodaasi waxay u badnayd inuu u sharaxo saaxiibadii baarlamaanka waxa Soomaaliland tahay iyo waxay u qalanto wayahay calami ugu dambeyn in balmaanta jaaliyadahan waxay ahaayeen safaarada milishin oo dhaqaalaheen inoo ma fasaxayo jaaliyadahan waxay ahaayeen Soomaaliland isku duubnaayeen kaalin weyn ayay ka qaadan jireen lobbyinka iyo wax walba in maanta arintan inaan loo kala harin oo mucaarid iyo muxaafid aan Soomaaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa arrintaa in dabada laga riixo qulleeda maxaa tale ugu dambeysad ka horta waxaan jecelahay anigoo ku hadlaya shicibka reer Hargeysa yacni markaan kule ku hadlaya dee wuxuunbaa ku hadli karaa runtii dadka dee madaxda ah laakiin anuu ka yacni muwaadin ahaan waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo jaaliyadaha reer Soomaaliland gaar ahaan kuwa ku nool wadana demokraatiga ah sida Yurub iyo North America way dadaal badan yihiin muwaadiniinta dalka kale ku nool siibas carabta oo kale laakiin fursad ay haystaan kuwaas maartii xurseel qowlka qoraalka campaignka ololeynta Muhammad Axla kulanka chaaniska ma haystaan marka iyagu xogaa afkoodu uu gaaban yahay laakiin nimanka jaaliyada jooga Yurub oo dhan iyo North America aad bay u dadaalayaan waxaan dawladda xukuumadda Soomaaliland qaban karin bay qabtaan waxaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland bay qabtaan wadanka kasta way joogan magaalo kasta way joogan dhamaantoodna rag iyo dumar way guntayeen qadiyada Soomaaliland habeena kama saxdan maalna kama nastaan arrimahan imi ka inuu ka sheekeynayna qayb weyn ayay ku leeyihiin iyaga iyo
وكيلنا سومايلان اي ودلدا جوغا غارهان وحنو علامدينيا جاليه رير كندا iyo kuwa mareekan iyo kuwa boqortooyada ingiriiska oo kuwa kalba way dadaalayaan iyagu wixii ay ku dadaaliyeen midheedi aynu arkayno oo wax badan ka soo baxay waxan ku boorinaya hadaalina halka ka wada ilaa akamada dhalinaysan waxa tihiin safiiraan magacaabunayn waxa kale oo aan doonayaa inaan laba safiir aan magacaabo oo maad noqon aanu ka faa'iideysanay fursada waa wakiilkeena amba safiirkeena jooga in ladan abdi iyo safiirkeena amba wakiilkeena jooga mareykanka bashiir labadaasi oo isleeyahay malaa dadaalkoodu way wada dadaalayaan laakiin waxaynu durba aragnaa midhadhalkii dadaalkooda aad baan u hambalyaynayaa guushana halkaa ka sii wada aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay kaas waxa uu ahaa cabdiraxmaan cadami oo ah falanqeeye dhinaca somalilan iyo geeska afrika isaga oo xilligiisa in la siiyey ee wakhti gaabanna barnaamijka isagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa sida uu nooga ajiibay iyo wakhtigiisa uu na siiyey waxaana filayaa inuu macluumaad qayima in la siiyey walilaahi alxamdu ilaahay ilaah ka abaalmariyo